walaalayaalo mid alla ninkii ii soo ceecidmi karo yaan rabaa inuu ilaahay wuxuu ha iiga soo qaado igu sadaqaystaan rabaa oo walaalayaal ka dal iyo diyuud meesha arkaan iga imxeeda i saacideeyaan yaan rabaa insha allahu tacaala saasaan u baahanahay walaalayaalo waa ina codsaday ilaahay baa wax iskal ilaahay baa wax keena waxna qaada waxna dhiga jiradeeda badiidani laakiin afar iyo labaatanka saac saxaradii kaadaa sidaa iskaga socota iskaga horeysa isha aa aragta ayadaan ku yeeshadeen iyo dhaar waana soo jeeda mar walba waan qaaday waan dhigi baambaas waan u waayay waxaan ku gada waan waayay magaceeda waa aamino dubad u faahinkaynaan waxarada dhadheer degan duul dhaydhaqaaga kiyaas ahaan duul dhaydha baan deganahay gabadhan dhabta ii saaran yaa iga xanuunsan muddo 12 sano xanuunsan tahay oo saxaradii kaadi midna ay celinin oo hataa maxayda ool baambaaskar yaraa uxiri jira baambaaska sar cuduu gooyay bawdihan un bay ka go'day kaadi saxara midna ma celinayso gobasha 24 saac waa mid aan sii qaad iyo mid aan soo dhigi hadda darin baa habeen ku seexiya hataa baamba uu awoodi waayo firaash aan ku god cadeen ma shaqeeya ani ma shaqeeya gabadhan ahayn idhaar iskana nasinna darin baa hata ku seexda habeen hore raabka u dambeeya hor igaal intay firaash ku noqotaan qaaday oo aan guday darin baan ku seexiyaa ana awood ma haysti awood ilaahay baa iskan istaal waxaan ku geystay ma haysti kaar qaxootiga aan ku jira anan dadku 92 imaado oo dhadheer wax sii sheeg xarada qaxootiga dhagaxday ku soo dago oo ku aqleysta ku barbaaran aha buufis baa la ii soo dhajiyay buufiska iyo falaay suga aan ahay yaa baa sharci lagu arkaa baa baa sharci lahaa la ii dhahay sidaba rajabta la ii siiyay kabacdi aniga awood mahay awood ilaahay baa iskale hanti ma haysti aan meel ku gaar istaalkan gaar waxaan ku gaarsiistay waan waay kaadin iyo saxaradana way iska socotaa iyadaan ku rafaaday waan ku dhintay baambaas hadda uu awoodi waayay oo aan ku gato waxaan ku gato waan waayay aniga ma shaqeeyay sideed anig baan haystaa sideedda anig waxbarasho hadda u leeyahay oo iskuul looga bixi dugsi baa la rabaa dugsiyada macallimiinta intaas ay ugu leeyihiin macayil aabahaadu meel aadi lahaa uu ka soo shaqeyn lahaa hata ayadii aniga iska dhalasinayna marka waxaan rabaa walaalinta ninkii muslim meel walba iga arko dal iyo diin ninkii arko muuqayga iyo magacayga iyo wax walba iyo hadalkayga oo dhan dhegaysanaya inuu ii soo gargaaro oo wax alla wuxuu heli karo igu saacideeyo yaan rabaa walaalayaalo walaalayaalo mid alla ninkii ii soo ceecidmi karo yaan rabaa inuu ilaahay wuxuu ha iiga soo qaado igu sadaqaystaan rabaa oo walaalayaal ka dal iyo diyuud meesha arkaan iga imxeeda i saacideeyaan yaan rabaa insha allahu tacaala saasaan u baahanahay walaalayaalo waa ina codsaday ilaahay baa wax iskan ilaahay baa wax keena waxna qaada waxna dhiga jiradeeda badiidani laakiin afar iyo labaatanka saac saxaradii kaadaa sidaa iskaga socota iskaga horeysa isha aa aragta ayadaan ku yeeshadeen iyo dhaar waana soo jeeda mar walba waan qaaday waan dhigi baambaas waan u waayay waxaan ku gada waan waayay istaal waxaan ku geysta ma haysi saxaradeed iyo kaadeed hadduu dhakhtar hataa aan lacag ka shubo inuu toli lahaa baan u maleen laakiin saxaradeed iyo kaadeed wax toli malaha lacag ma haysi istaalka maalinta ugu hore aan ku qaato istaalkan qaxootiga haddaan qaado maalinta haddaan geeyo maalinta lood waa la dhaqi lahaa mahay waxaan ku qaado tagsiga lacag uu rabaa sii socod soo socod lacag buu rabaa lacag mahay walaalayaaloo walaalayaal ninkii mutun oo ii jir danqan oo laa ilaaha ila allahu leh gabadhayda walaalaa wuxuu heli karaha iigu soo dhiibo istaal aan ku geysta anaagood maayo agood ilaahay baa iskal taasaan inaga codsan ninkii alla ninkii alla ninkii walaal oo laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah sallallahu alayhi wasalam wax alla wuxuu heli karaa igu saacidee wax alla wuxuu heli karaa igu saacidee maay aragtiin maay aragtiin wax kale aan haysta mala waan ku rafaad waan ku murugood waan ku mudada meel walba la tega qaxootiga meel aan kala tegin malaha aniga shaqa ma haysta walaalayaala waay aragtiin qistaan hadda ii heli lahayd gabadhayda waa undhadan waa undhaami lahayn hanti ma haysta afraantaka saamar baa lagu daxsaday hor iyo gadaal iska maqan xuuxuuxuuxaydi wax aan ku haysto malaha ninka ii jir danqan kar oo walaale wuu i arkaa ninka walaal oo ii jir danqan kar wuu i arkaa wax alla wuxuu heli kara nin walba ha ii soo dhowo dal iyo dibad aabahaad ma shaqeey ani ma shaqeey maan ku mudubna wax aanaan haysanno malaha wuxuu ilaahay noo oga moo waxaan ogo oo kale malaha ani wuxuu ilaahay ii oga moo waxaan ogo maanta malaha ninkii walaal oo ifiin oo muuqeyga iyo hadalkayga magacayga qarolaa wuxuu igu saacideen karaa igu saacideeya